السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالي غاي كحيران شرر كنعيم وقبات سود وادي إيسو مالوين ما شاء الله كل يلاف كل يلاف عن كل هاي ري كل يلاف وكل يلاف دا مقشين مش قدم بيس واي مقرتين على شواني انتي على هواي مقرتين سلانت كل يلاف يكسو قوضي سود وين تهدين وحكست كل يلاف لي واي مقرتين مركالك سلانت أغب حد سبسكرايب كو أسكت غاناي سبسكرايب يزار مغن الله يا أبو سبسكرايب انت إصارتين وما تنتين انت إصار دونتنا إن شاء الله تعالى إذن كل تركين وما تنتين وصبيرة مقرتين لاك تهد لاك تنا إيب بضي سولك كورة إلهي خير هاني سيو ونيد دعي عمر والبكون يكون من تجين وقرح دب بضانونا وأركا إن يرو إسكا ما ركتين دتك حديثي دي قرآنك إلهي إيه أخرنا إينا وصولك وصلو سارا مع هذا الله وابانكي حدي باتانا ملا استقلو تركيسة لكن حالا ده بشو كجعل بقول محوكا ترى هرالو يرموكته انت كن نعب حاكا بضن انت كجعل لكن دي باتا ملا أنا وحمو بقارك نبو عايدة وابكو سيبولا لينا مقرتين واسك عادي ماش حلو سفرستا واسيداس يا وعادي وحاس ملو بحايو ان شاء الله تعالى هل كام حاربا وحا أركايي هنا أبو كر oo dhahaysa alxamdulillaah itri rageena soomaalida la hadaayo calaashaan waxay saas u leedahay naciima birinki ayaa waxay lahayd waxaa habeen dhowr markay life-ka ay ku jirtay baa waxay lahayd codad baan shidayaa niman baa isoo waceen calaashaan ii soo duubay tiri ma garat nimankaasna ayadii af laga deynayaan oo dhahayaan naa ninka ku qaba cadaanka canzuuriga waa la cimcinaa way canzuuriyeynayaan waa ajanimiga oo muslimka ah kitaabka ilaahay canzuuri cunsuri la'aan ma kala sheegin qofka duu muslim yahay waa isguursa kartiinaan dhahay ninkeedana muslimna u yahay ma garata intiyaa marka dad waxay u rogeen nimanka soomaalida ee caysayay waa warey waa warey ma arkiroon dhimkii oo waxay caysa soomaalida maxay tiri يا اني من تليفونك نكه الله ومقلع اللي فالكان او لسكو بق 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 دل لسكو هاي مقرتي هاي لين فيديو اسكو صدوتي هنا اني رجينا صومالي ذا الله الداي الله النو ذا الداي رك صومالي ذا واب ياشين واو ياشين واو نمن كين واو ولالهين واو ويلشين واو عبريرتين لين دي ابتقين واو اذير كين واو ابشحن كين واو لو ذا اقيا وحكا في عنا مرهن dadka ajnabiga dad oo waxa ku jira muslimiin aad iyo aad u fiican oo dabeecad wanaagsan oo kala araga way ku jira iyaga la turkooda qof iyo dooqdiisa ma garateen waxba ayaa lagu xusuriyeen ayaa lagu caynin rag badanna meesan caynina waxay tiri dadka isoo caayay oo codadkooda whatsapp igu soo duubay ayaan shidayaa ragga soomaaliyeed qaar baa xunay tiri ma garate waan run qaar xun way ku jiraan aa ku dadka kufsanay aa gabdhii daraa gabadh yar si loo galay qaar dahabna way ku jiraan nimanka soomaaliyeed caalamkana rag isku wada mid ma qaar xun iyo qaar fiican way ku jiraan ama ajnabi ahaada ama soomaali walaalka ha ahaada ma garateen marka salkaas uga baxaana waxay tiri ayadoo magaceedii ma aragta hadalkeedii si aan baqaadayso ama hadalkeed ay wax ka leedahay ay video intaas ka soo dubtay waxay tiri raggeena soomaaliyeed dahab waay waa dahab waa ognahay laakiin adigii ragga soomaaliyeed ka oysiiyey oo reerahoodii u dabamaraayey oo ilmihii dhaqan celiska iyo loo keenay inay quraanka diinta ilaahay bartaan ama ma aragta ay waddankooda soo hawa qaataan ama waddankooda ay soo bartaan ama af soomaali ha noqdo ama ma aragta ay dadkooda ha noqdo la soo baraayo ee ninka qarash soo galay ee soo dejinaayo tuuga yahay intaa soo dabamartay soo adiga ma aheen naagtii la kacday oo xadaysay oo ma aragta ee diyaaradaha saaray oo gadaashiis guriga inta iska fiirsan nin ma joogo maya hadii lagu raad ninkaa ka war ma joogo hadii lagu rigsi lax tuuga darq dhahay oo ilmi islaanta xaday oo islaanta ka aqli badanta oo raab la saaray yaa naag filo weyn degan oo kaala arwada afka ka cadeynaynaaya oo waxaan ku irmuxu ahayti ragga soomaaliyeed hanay sidee ku nicibina dad ogtahay midaad aabi aabeeda fuula dhahday iyo midaad tira walaalkeeda isfuula la yiri iyo midaad dhahday muxuu ahayti aftigeeda xooga iyo midaad dhahday adeerkeeda kufsada aad tiri adeer qaraabii waxaas macquula ka adeer aabe la dhashtuu iyo haweysana ama aabi dhalasuu iyo haweysana ama aftiga hooyadee la dhasho naas kala nuugo siduu iyo haweysana diinta islaamka uma ogole hadduu dharka xitaa iska soo dhiga xataa iyanayna dareen u qaadasna uun u qaadin waalawada ogyahay yaa aad balaayo meesha la soo fariisan jirta yaa naciima markay keliya ay tiri dad waxaa jir rag isoo caaya ragga soomaalida qaar isoo caaya ku jira codadkoodana waa daaraya markay lahayd
لهاد معركة محو هاي والد دبي يا إيه هي سكو أنا سوى عاي إيه كوا دير رك سومالي ودن مي وضع عينين يا لو قفين أذا رك عايو أو سحن ولا دقمي أو كويسية هاد الدل جوغان يا هاد الدبت جوغان أذا ريرك أدب الجري أو سيد معركين وشقان أسكك دي بنت هاد دف سي جرتي أو حد جري أو أرتوي إيميل درن تكردت يا إلمي اللي جلسوا عرّا إني ما أرت قرآنك إلهي برتان أم حوغا ير أيوه دقا أذك لك كينا قدنك أولس لي حوغا بل يا لقن توسين عمل هاو نقطو لول كوذي هابرتان قريو هوذي هابرتان والد كوذي هابرتان يقراب دو دي إهل كوذي لده أو فيلوين لو ديسو أو حمكو إلي كالي أو أبوض أصو شقي صناي أذي إنتا الضبا مرتد شقالي سكاك ديكتي أو حمكو يدبولا سكا ديكا مي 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 أذا أفكاك لها أو إنت حطي ناياهي حطي ميال درن كرد أقاكوت إلا هاد اللي ما قرنينو وحبا حقين رق صوماليات إيو رق صوماليات واد دهب والو دو أقيا من مدحونو قد الماء بمارك تيدتك قبلها كف صدقة مدلنا ويجدران ما قرنتي مركا وحبا حقين نعيما ساستر حقين وحبا حقين ما قرنتي واي أذا رق هاد ديلو دا أذا كأويسي أفوح لغير وحابا كدر ميدة أو ماركينو نبركو كو جيستي يا كحنون بدي إلما الله صوب وطي ودقن علس لو كنت أوه يوين كودي يا أبيوش ود انت سوه هشيين أيد إلا عمالا ما أهانه يا أيد حاجيت كورج هيد يا سوا قصب أتيرت أيد مرك قارك وطلا ده كنسر سوري سومالي أنا لو كحي هودا صاربنا ود مقلس مزيج أو جوجي كندا ناتيس أيد أولتي من وتر نيهو ودن كنا سوا أركاربا حتى جامعات انتو كدمينا أما شقد ومعركت لجارة سمرك حتى سوكويس أم شكر وين أصدق حد جد لأذات المعمة هذيك لا تركاها نكاس مكود عينا يا أو المي ساس أي شيء وقصة حتى برعاس ذا كله مال البس ذا كله نيمان كأدي ما تدو وجلس نيس نيمان صو مالي ما هن ميا عرك مالك سو جماعي يا أتكود أيسي نيس أو تلفون هذا مرك لقاه صو عن أتكود بيسي وبلغ أساري سمرك لقاه ورسنا حاس كي المي دب أكو سي نيس يا رك صو مالي ما هن ميا ده ما هن ميا قواس حقيقة أشين marka hadda leedahay tiya macna hadal ah ku duraysid dad leedahay in rageena Soomaaliyeed waa dahab lama arkaan waa sida waa run lama arkaan lama daay ma aragtay rageena Soomaaliyeed waa run walba ogya ma garatay ajnabiga naagta keesho muslim aan waa caad way guursan karta ma fahante laakiin adiga soofa ayaa wada dadka ayaa isku direysa balaayad sabab isku gu marinaysa rag Soomaaliyeed wallahi inaan hanay in ku jecleen aan ku dhahay been ku ma sheegayo waayo guriyoodii ilmuhoodii xaasaskoodii ayaa u dhacday ma garato ayagoo soo heshiyeen oo wadankoodii imaadeen oo quraan u yimaadeen ama quraan la saaray ama ilmihii hal bar quraan oo guriye meesha looga dhisay ya see abuse loo geliyo maamada ilmahaas dhashay see loo geliyo passport dhalashaysata meel oo safaarad Soomaali xitaa dadka safaarad ayaa ma aragtay ka furan way tagi kartaa haday dhibaato ku qabta ninkeed teeda kale markuu wadanka keenay sababta u dhibaa ma ii sheegi kartaa muxuu dhibaaya iyaga diyaarad ayagoo raali ka oo la soo qasbay isla soo raaceen ya passportkeed ilmaheed gacanta ku deysatay haday dhib ku qabto intay soo baxdo ayirka safaarada imaan lahayd ya ama ehel ama dadkeedii ka dhalatay u sheeg lahayd ama ninkeed uu dhib ku qabo ehelkeed waxa dhilay kaaleen kala dhexdhexaadiye walaalahay la dhashay ama aabaheed ama ehelkeed ama qabiilkeed xataa ninkii ilaa waa laga adigeeshay gabadh asaga cid ka soo doorto Soomaa ya way guursada Soomaa waa laga celinaa haduu dhibo ha halow kaalani yahay adiga maxaa kugu dhacay reerka inta uma baahna haye uma baahno dhibaato ku qabta gabadheeni waa laga celinaya maxaa adiga kaliya ganaha lagu soo surana oo duleed waa la soo wacda beenale ayaa tahay adaa wacato adaa raasato adaa amarta dhagdheer ah adaa dadka isku diro adaa rag iyo niman ka dhex shaqeysid ma garatay waxabaha dhihin aniga maxuu ahaayti rag Soomaali soo taa ka oosiinaysa aaba gabar ku sada soo taa lahayd adeer baa ku sada soo taad lahayd soo taad ma aragta adeys labo walaalaha la isku fiirsanayo isbuula soo taad lahayd waalidku isku fiirsanay ma Soomaali waxaas ma aragta ka suurtooda ma dhaqankeena saas ka suurtooda ma diinteena waxaas qabto yaa wax aanan lagu hadli karin adiga leeb baraha la soo fariisatay waxaba dadka ma aragta ha ka sheegin ma garatay waxba hadhin in dadkeen yaa lacay saasay tir kanay tir waxba hadhin wax ay hadil dhaaday caay adaa dhagool isku soo dhigay adaa shaqo maark shaqaalan ka noqdo laha afkaagi qoslaysay yaa arab ku taaga dhig dhig dhagoolaas kaga dhigay waqiiq ciga aan lagu dirsan sababta u dabagalay sidan la yaab reer dhan oo soo heshiyo soo guureen markaasad waxaad leedahay niciin birinkii nimanka Soomaalida caayse
waxay haystay caayis waa wax codad ku soo duubo ayada caayayeen ma garato wax suriyeen ayna ku haynaa cadaan ee janabiya guursatay rag meeqa norwood ku qabto naaga cadaana ya asa iyagoo laga hadlayo weligay ma arkay gabdhaha leel caaya ya dumarka leel caaya oo ajnabigooda iyo waxooda wata iyada akhtiyaar leh maxaa inka quseey wax inka quseey malahan ma garato ya waxee inka quseeyaa iska yar bilaasha u leedahay saanay tirkanay tirkanay tiri ya adaaba aabba soomaaliyeed ka oysiiyey adaa waxaan ku irwalaal oo soomaaliyeeda oo nin raga ka oysiiyey adaa dhibaato haddii la noqdo u geystay adaa waxaan ku iri ilmahoodii dadkooda iyagoo la keensada kala gooyey kala kaxeeyey kala qixiyey isku diray dacwee dheh inta ka waxay dheh ilmahan kaa qaadanaa dheh waxaada sameyn malaha haddii aabba soomaaliyeed la dho adaa ka oysiiyey adaa faaxisho meesha lasoo fariistay ma garat ee dadku waxba beenha ka sheegin asxaabta qaaliga runtay soo ma aha ilaahin ku dhaariyey ragga soomaaliyeed hana miyeena ka oysiinin dumarkii iyo caruurtii iyo aabbahoodii isku dirtay ee kala nacsiinaysa oo balaayo ee ku kala afuufaysa waa naagta halkaan lasoo fadhiday ilmaha yaa saacad maaragtay inii qaban jiray ilmaha yarkaa markay iskuul ama dugsi ama cayaar aadaan waxaa dhahaa daqiiqad ku imaada weligeedana la dhihi jir waana soo carari jirna waalidka duusa ku canaanan ama waxba ku dhihinna dee waxaa rartaa samaynaysaa ilmo yaraa tahay ma ku tarax tegaysaa waalidka ilmaha way canaantaan ayagaa kaa jecel ayagaa ma aragtay ee muxuu ayta kaa dhaqaale iyo wax walba qaarankaagama baahna ya adaa un dabad saas uga waday haddii abuse la dhahdaa abused adaa ku kala dhex jirta adaa dhagdheer ah ma garata ma runta laysku sheego asxaabta qaaliga meel layga sara dhiiga mana sheergareeyaan i dhahay naanaadka gadiya inta xun haddii hasoo caytant weligeeda la caytami jiraan ma garato sheergareey walaalayga qaaliga.